صومالي بن كبير توفر حلمويدي لو كم سلاني. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. إلهي وحن كبرينا هرتكو إنو أبارت دلك كجرت دلك إلهي كقادو دلك إننا إلهي نون نبديو أمدنا إستعليسيو شركي شيدان كان الله إنك قفته وإن إلهي كبرينا إن إنت حوي ودعادي سودو وهذا أصحابي إن وأعرفتين تيتل كيغا دور الشدي أقل كبهوسي أيو كل واقعي جيسيغا هليييغا مقبضها مارك تيي ديار كوه إنو أشقيو ومديسا محنا كبدلو وحالي يري مقع إيا مصيبة ومالي بيكو راعان قفكو ماركو مدح نقضو لابو نقضا إنو نقضو قف مارك تيي سمعات كتغا كرامة كتغا een wax lagu xasuusto ka taga ama dadka xuquuq qabto ama meel halaysnayd oo burbursanayd wax uun ka bedelo ama wax uun qabta waxa weey magacba ka raacay ama waxa noqonaysa mid maaragtay sida rag qaarkiis ya ilaahay halkooda og yahay doqonaysa marka aad baan horta ugu hambalyeynayaa intaanan gelin barnaamijkan doorashada iyo بل وحا كسو بيحي كرا يسيدا يسعون كرتو يأنت اي قادن كرتو انت اسواي وحا نسوي دينين دورشيد واب بلاباتو حيكا بلابات قلب مدوك شانتي اوه الرئيسال صوت دورانا يا اوكي سيدا دو اركتا ما اما لينيسا اني مدكو بانكو صوت ما نيسو ما قادو ما لينيسا اني قادن واسوالا سوحا ربنو انا اسوي دينو بكوس دلكاسان لان هاي وحا نسوي انانا وانو نوها غاقو قف وناكسا نوقف صدو اما كان هدد جوغا هنقضو اما كي اللو اقري هنقضي انا نوهي اللو دورشو oo noqono dad wax dooran kara waxna diidi kara dad wax soo bedeli kara laakiin culaada iyo fidnada isku dirka iyo kala cararka iyo xumaanta kaliya aan lagu aqoonin baan rabnaa inaan marka horta koob waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliyeed ee caawa ku guuleystay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliyeed ee maaragtay ku guuleystay amnigii ku guuleystay raggii intay ninka ganacsadaha dileen damceen inay baxsadaan iyagina dilay kuwa kalena soo qabtay dad badanna ku raad jooga aad iyo aad baan ugu farxayaa een baarista ay wadaan iyo maaragtay amniga siday u sugaayaan siday ula socdaan waan soo dhaweynayaa sirdoonka wadankana waan soo dhaweynayaa iyagana waan u hambalyeynaa waxaan kale u hambalyeynaa ciidanka maantay een faraxsan ee mushaharka loo kordhiyay ee maanta gaaray $600 iyagoo dalkooda jooga inay qaataan caafimaadkooda haystaan cuntadoodina ay gaar ka tahay ilaahay mahadii waaye waana wax muddo badan aan sugeynay insha allah waxaan sugeynaa oo noo harsan inay sida amazon 2500 iyo 1500 iyo ku qaataan dalkooda because iyaga waa kuwa dhinta iyaga waa kuwa la qarxiyo iyaga waa kuwa la balkay maalinta iyagu isku tashadeen oo cadawgii ka tashadeenna way guuleysteen marka aad baan u soo dhaweynayaa arinta waanu hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo joogo waxaan leeyahay guuliga gobnimo ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu gacanta sareysa iyaga ka dhigo cadawgooda qabto meel kastoo aad istaagtaana libaax inuu Alla ini ka dhigo dabaylan la qaban inuu Alla ini ka dhigo guushana inuu Alla ini siiyo waxa lagu nool yahay lagu harsaday meel lagu gaaray lagu xoroobay lagu hadlay maaragta maanta nagaarsiye inaanu xisaabtano maanta nagaarsiye adduunka inaan ku gorgortano waa idinka ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dabayl ini ka dhigo qofkii in arkana wajigiina waji libaax uga dhigo uu ini fiirin waayo intaa ciidankaygan ugu hambalyeynaya meel Alla meesha joogtaan waa in ku salaamaya tabartay waa intaa waa inay hambalyeynaya qalbiga inaan kala noolnahay waa inay jecel lahay waxa weeye maalin baa iman doonta thank you duba waa wax weyn waxa weeye qofka aad dagaaladan waxay yaqaanaan hadday albaabka ka qabtaan thank you inaad dhahdo waa hadaadan dhihin wuxuu dareemaa qofku wuxuu ku arkaya waxa nooc kale ah marka thank you duba waa wax weyn thank you waa in leenahay abaalkiina ma gudi karo meeshaad naga soo celiseen meesha aad maanta nagu haysaan waa idinka madax waxba ma tarto hadduu in dalku ciidan lahayn madax waxba ma tarto hadduu in ciidanku daacad ahayn oo isagu faraxsanayn oo isagu ogeyn inuu yahay midka lagu xisaabtamayo oo maalintuu soo qoranayo aan u soo diyaar garoobin inuu maaragtay wax ka bedelo wadanka
marka horta waxaan leeyahay ilaahay guushahayna siiyo ilaahayna kuwii midaysan oo xumaanta iyo qabiilka iyo ninka awrkacsiga maanta waad barateen kuwa aan mardame ku noqon oo iska celiya inaad noqotaan. Aadna waxaan usoo dhoweynayaa odowaa hadalkiisa ah, haddii laysku dayo amniga dalka in deeqo soo dhowo abaay, deeqo faarax soo dhowo macanta. Waa ku salaamayaa deeqoy, lambarkaagu waa iga baxeen adeere messenjerka iga soo wac. Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay isagana aad baan ugu hambalyeynaya. Intaas waa intaa ciidanka hambalyadiisi waaye. Waxaan usoo gelayaa doorashadii aqalka sare waad aragteen muddo inagu qaadatay laakiin hadda way soo dhammaatay. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Adduunkii maanta qolooyinkii bixinayay waxaan maqli jiray qaaday kadhig baa xigta nimankii yaa dowlad goboleedyada ahaa maxaan cunaa iyo xageen u ordaa iyo maxaan qaataa ku jiri jiray godkooda biyo ugu soo galeen, ku gorgortami jiray, taajiri jiray maalinta doorasho jirto, taajiri jiray maalinta dhaqaale waddanku soo galo oo masaakiin wax la siinayo, maanta godkooda biyo ugu soo galeen. Kuwii lacagta bixinaya maanta warqaday soo saareen, qof kasta uu ka warhayaa aan u malaynaa, ay leeyihiin doorashada lacagteeda waxaan horta bixinaynaa bikoos dowladday la shaqaynayaan, waxyaabaha dowladdu ay rabto oo ay u gudbiso baa soconaya, ma aha maanta waxay iyagu rabaan maalintay naga gadi jireen. Awal maxay ahaan jirtay doorasho haddaan xataa rabno, waxay iyagu rabaan baa noo socodsiin jireen. Iyagu haddayan rabin ninka annagu aan meesha waqtiga aan rabno inaan qabanno ma socon jirin. Haddii qof aanan rabin laga hadlo waxay dhihi jireen maya kaan annagu rabnaa soconaya. Marka tiibaa maanta laga gudbay, tiibaa maanta dhammaatay, ilaahay mahadi waaye. Maanta in lagu xisaabtamayo bal horta doorashada idinku bilaabo sababta innaga waxaan iska leh. Adiga markaa rabto inaad wax qabsato ama aad rabto inaad meel furato, kow waxa aad ku xisaabtamayso oo aad meesha ku furanayso oo aad rabto inaad businesskan ku bilowdo waa wax adigu aad haysato gacantaada ku jira, laakiin wax qof kale jeebkiisa ku jira ma aha. Marka maadaama aad rabto waxa aad wax ku bilaabayso uu yahay wixii adigu aad haysatay, kow waa inaan ku dhaho war intana haystaa deeqoy 3,000 baan haystaa, waxa aan furanayana waa 5,000, 2,000 baa walaalay iga dhiman, alaabtana 3,000 ii goysay, intan alaabtana oo qasab ay tahay inaan helana way iga dhiman tahay, oo markaas deeqo ay igu darto 2,000 iga dhinay. Laakiin intaan ordo oo deeqo u tago aan dhaho business baan rabaa inaan furto, shilina ma haya meeshaan ii camir, deeqo maxay ka faa'iiday iyadu xoolaheeda iyada maaha qofta business kale, meesha iguma camiraysa waa inaan anigu aan markaa ardo soo dhowo walaal qaali soo dhowo, marka waa inay meesha iima camirayso. Laakiin markaan waxula tago aan dhaho walaal waxaan igu dar, haa way caawin kartaa. Marka qoladii deynka bixinaysay doorashada awal lacagta ku bixin jirtay waxay lacagta usoo horumarin jirtay baa maanta caddaatay, waxay lacagta u horumarin jirtay oo shuruud walaalayaalow lambarkaa meesha ku qoran iga soo waca, bliis lifean ku jiraay, markaan lifeka soo galahay soo wacinini abwaan, waa kuu jeedaa inta iga soo wac bliis, abwaan dhaqana inta iga soo wac bliis, waay aragtahay lambarka meesha ku qoran soo wac, kan waa kan kaga jiro marka wuu halaaba haddaa inta iga soo wacdo bliis, kabantigana iga daadee bliis war ilaahay. Marka waxaan marka leeyahay qoladaas awal waxay lacagta usoo horumarin jirtay oo lacagta u dhiibi jirta waxay ahayd dadkay ku gumaysan jirta, qofka iyadu rabto bay horay ka geysan jirta, laakiin maanta way ogtahay kii iyadu ay wadataa inuu soconayn ee ka anagu wadano oo anagu rabno uu soconayo. Anagu waxaanu dhahno inay shaqaynayaan, laakiin waxay iyagu dhahan aanay shaqaynayn. Taas darteed marka maxay keentay inay dhahaan okay idinka soomaa waxa doorashada galaya, idinka xildhibaanada lasoo dooranayo lacag baa laga qaadaya 20,000 baa xildhibaankiiba laga qaadaya baa laygu yiri, 20,000 kusoo sida maxay ahaytay bangiga dhexe. Markaad bangiga dhexe 20,000 xildhibaanada intaa la eg ee la doorana meeqa waaye horta xildhibaanada la dooranayo anigu maba aqaaniye, xildhibaanadan aqalka hoose inta ay lacagtooda kala barobar markaa kusoo ridaan yaanu lacagta laba qaybood bixinaynaa oo laba dowlad goboleed qayb siinaynaa bar siinaynaa, barka kalena waxaan bixin doonaa markaa dhammaystirtaan. That's true.
ووح الله بهنا وين إن أنا لو حساب تم سببتا لعقتان لقى قاعد دولة قبل يديدو حل دبان كست لعق بك قاضي انتي هذه ساعة صدح بغى صدح كن مرة ما أملاينا إن وحوي مركا حل دبان نذان دولة قبل يدكست لعق بك قاضي لعقتاس وإني كسر بعد ليري بنجي قد حي الدولة ده كوس ودم كمانت الدولة بولية عليكم السلام محمد ده صدوا ولا een wadanka dawlad buleey waa inay ku soo dhacdaa la yiri bangiga dhexe lacagta laga qaado xildhibaanada marka aad idinku ku soo ridaan kala baro bar bangiga dhexe dawladda ay ku soo dhacdo ayaan anaguna kala bar bixineyna lacagta aan ugu talagalay inaan ku caawino awalna maxaynu ahaan jiray koow iyaga lacagta soo shubi jireen markaasay dawlad goboleed kasta u geyn jireen markaasay dhihi jireen kaanu rabno soo saar qarash waa nin la soo gato ahaan jiray nin la soo gatay oo iibsan baynu xilka u dhiiban jiray hadhow marka meel uu ka baxo male laakiin maanta ma jirto maanta adiga innaga isku xisaabtamayna yaa keenay dawladda dhexe weliba maxay raaciyeen dawladda dhexe bangiga dhexe waa inay lacagta ku dhacday dhehen aad baa arrintaas ugu farxay aad baana usoo dhoweynaya because khaa'imiinta dawlad goboleedyada u malabsanaya inay xildhibaanada lacagtoodana cunaan haddana lacag kale loo shubo bay taas quus goynaysaa kuwaasay moral xumo ku riday kuwa badan oo aaminsanaa inay lacagtan xildhibaanada ay ka qaadeen ilaa maanta waa ognahay lacag ma geli karto ya lacag maanta wadanka ma soo geli karto boorsadii shacabka loo soo dhiibay lacagta ku jirta airborka lagu qabtay xalimeen sabeen hore marka maanta wax dhaqaaqi kara male marka lacagtaasaa la rabay in xildhibaanada laga qaado in lagu soo saaro kuwa kaleeto laakiin maanta ma jirto bangiga dhexe kusoo shibalay marka ninka dowlad goboleedka ee raba inuu xildhibaanadiisa soo saaro qasab waxaa xildhibaan kasta lacagtu ka qaaday inuu keeno xuseen soo dhowo walaal calaykum asalaam inuu kusoo shibo bangiga dhexe markay lacagtaas soo xirotaan bixinaynaa bay dhehen thats good because dowladdaa go-aankaas dhiibtay waa la og yahay iyaguna way fahmeen meelaha loo dan leeyahay ee hadalkaas u socdo ee arrintaas la rabo in maaragtay ay daawac ku noqoto lagu xirxiray oo hamiga iyo himada ku jirta dhulka la geliyey way ogyihiin way ogyihiin taas marka wax badan bay taraysaa waxay ina tusaysaa inaynu maanta leenahay dowlad isku xisaabtamaysa sababta calaa xildhibaan 20,000 waa meeqa kun kusoo qora dadka ina xisaabta yaqaan meeqa kuna xildhibaanadeena keliya kasoo xiroonaysa kuwii hadda la doortana ka xirootay waxa ay inoogu dari karaan soo marka ma noqonayso nadiifo qaran oo dhahday meel baan furanayaa 2,000 meesha aan furanayana waa 5,000 3 baan haystaa 2 iigu dara iyo markaa ini dhaho waxba ma haysto laakiin waxaan rabaa inaan business furto keebaad ay caawinaysiin markaa ini dhaho waxba ma haysto businessna waan rabaa waa ila yaabaysiin waa islaam waanan baa dhahaysiin haddaa maanagaa rabtaa wax iyaga inaa ku baayacmistirto laakiin haddaa waagi horeto aada og tahay qofka aan keenayo inuu adiga kuu shaqaynayo ima dhahaysiin sanchankuna ku weydiista shankuna kala igu daraysaa because waxay og tahay faa'iidada dambe aad iga helayso laakiin hadda tan maxay caddaynaysaa waxay caddaynaysaa in aanay arag inay quusteen shisheeyi inay ogaadeen lacagtooda hadday bixiyaan oo ay ku bixiyaan dowlad goboleedyadan oo ay meesha cidlada ku bixiyaan inay waxba faa'iideen ya inay waxba faa'iideen waxba inay faa'iideen taasay ogaadeen marka waxay dhaheen maxaan ka faa'iidaya adiga marka adiga soomaa waxa wax dooranay adiga soomaa qofka dalkale adiga soomaa qofka raba inuu soo baxo waxaan kaa codsanayaa halo calaykum asalaam maan seeta lifeka maa ii soo wacday inaan ka qayb qaadato bisayo waa kugu fura waa lagu maqlayaa ku soco halo halo soco waa lagu maqlaya walaahi waa wax lagu farxa weeye galmudug hadday maanta bilowdo doorashada ma aragtay waa wax farxad ah waxa weeye annaga dhan waxaa noqonaa disappointing because doorashadii dhan waxaa moodaaba waxaa la qabanayn inay tahay camal sida waxa loo luga jiidayaa ma garata waan garta si fiican
وحواي وحناد وجوور جرين إن أقول ولا إن إنا دور شدي دي بسنة كان تيسا كل ما كان كرحت على قلم واي بس بكوز وحوي وحد هاي صورت عن دور سان كي أنا قانا بدي مهما وجرتي له موقتة صحوان دور شد وحوي وحليل هاي حركات إيه ما عرفت إيه وح ما عرفت أكشن إيه صنصان ما المودد بودة كنا دورش كصوص عطو دم وح سواد دم إنه مقش صح وح واستيتيد يعجتيد يهرس عشرعان يكير لسنيمو بمش كم قطع سفيعا ما أنت وح فرحت نو هالهاي قل مدوك يهش بيرلي يسمعلن إني ما تدورش هم رود خبطان. أدون كساس ونص وفير نيا. ساس ونص إلي دضوا الوالد بنقبة. صح. موحد أركتي موحد أركتي ضل بس صنع دو ور ودور شق بترجلي. because وا وحوي وردت كي يجو ماشان دور شدنا حد إنه كرة فادني إسا أوجي تمي سدد با غلاده أو إنو ديزي إنو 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 عذي إنو عدكي نوح كودي بنو أو دهين دورشة ددبان مارن هادانا إيهدي با ولي عقبادا سيداد واركتا عمركا إنو ماانت قولوين كي شيشيها اللي عكتل سوكال أرد جري دولة قولاد كستا جاوكو أبوحين جري قوفا إرمان كيان جنين إنو ماانت دهان أوكي إذنك حلدبان ندي إن اللي عكتو ده صوب حيان أكون تيغس دولة ده حاكو صدعو مركاسا نقونا وحين يكو درينا سيداد واركتا إيهد وارنتو وافي عنها كاوس وحاما اسقاكتيني صماهن دورشو دم في القبن واي كاوس وحاكا بقيان داد كان وحاكا بقيان العكتو دين تلقى قاتو ان دورشن دعويدو مركا وحاوي الى امبروف ارقنو صح إلى أمبروف أرجعنا والحكي هذا بحسن ما إنه أنا هاي سنة أنا لكن واجه هري واجه هري ما أي سوق جيرن أدي الله دعاء العقد يهدان له دعين هري كشوف جيرن محيي أدي فرنت يقول ده حي أدي واحد فرق يقول ده حي مكون موضة واحد الدعوة البيع بيع واحد هوش وده ودين جيرن لكن هل كان بحب فائدة ومشرت yes واحد فائدة ومشرت ما نحن ماشنا واحد ويد لباحية بيجي أسترو لباحية محل مقتشر اللي باح محل اللي باح أركسا مقل له تمام قشر صح ماشي اللي باح لايمت صومالي يدي خريطة بيت واواي صومالي واي أركان مركا واحد لها ذاهي واي عداتي إني وحي إيو أي مامولي جري أنا جري منكو حليهين مر هادا واحد أول فوشين جرت آدم فولينين ما أنت وحاوي هاي وحاق محاكا بحين هاي واقوستين أيا قدام وحاي وشي كتابة إن صومالي استرختو دو دورش هالعينين صح لمن كان هاد لمن أو دورش لقى بقي هاد ما أنت سلجو جنا أو ما عرفت فاميلي جانا أدب لون بقي إني هاد أنا وذكره كيران يعني عقبات كرتي مع الدمشي كان عقبات داس أم لين ما يعني عقبات كيني كران وحوي إذا ما كرت شيءنا كرانا إذا ما كرت شيءنا أرت دورش نلعبه آمين أنا قد نبأ disappointed نقولك إنه مركا إنه ما أنت نينك وهرية هو ما تدرس السياسة ده كده ما هو بكهرة هذا نينك وهرية بلابة ما أنت كده واقع إلا ما أنت دعيسة مركا إنك هذا بين إنه طيب أنا هذا معلم بيجلهم بعمرنا نعرف الصومالية إنه ما أنت هلك عقب بلابته قيبت وهرية الصوب بحده حمرنا الوقف عك الصوب بحدي ومتليسة صومالان أرنت عمركا ما إسلاه هاي ميقات قياسي سأني هدا يصير هدا يقص عطو كوا كلنا يكون ضيدان إن ميقات قياسي كرتا إني كوسو جبابي كرتو أي قانون كلام مسوا حاسس لهذا سيد تي هوري سيد تي أقل كسره أي واحد قانون يسامده ما هديل الدلال ودعت هرت أم هديل دعت لش قيو دعت هديل لش قي عندي أضيار كديسمبر تيدي فيرست أم جانور تيدي فيرست الشكل وأنا ما كرتا ما شاء الله. كانوا ورولي بتهي الفرس كذا فيبوري إيد من حوينها لدورته. ما شاء الله. ما حد مركا جوبابا ودريسا. جوبابا ندري يا وحيد هاي. سعيد سليمان سودو النادر سلان سري النادر. وحوي أرمان الصومالي
siyaasadda ku jira iyo kuwa dawladda ku jira iyo kuwa taageera iyo kuwa sukuwa kasoo horjeeda iyo kuwa mucaaradka kulli waxaan uga talin lahaa inay doorashada aadaan oo sida sheekadan ay dhinac u dhacdo. De waxa weeye hadda waxaan maqlay roobla sano rabay inuu sii joogo. Waxa suuqa ku jira ruubinka wax laguba maaha, bal hadda maxay u taraysaa 2 sano oo ii sheeg mandate haysa uusan haysanin, maxay u taraysaa? Hadda doorashadii oo bilaabatay oo maaragtay aynu filayno inay soo gabagabowdo, innaga shacab ahaan ilaa dadka bulshada waxaynu nahay doorashadan sugaysa, maxaa innaga aad jeclaan lahayd inaynu sidee inagu qayb qaadan karaa? Ilaa innagu hadda cod ma lihin, marka sidee bay kula tahay hadda inagu inaynu u gubaabin karo ama uga qayb qaadan karo? Calaykum asalaam maxamed aadan. Inaynu sheegno, inaynu positive noqono, inaynu dhahno doorasho aada wadanku wuxuu ku fiican inuu doorasho la qabto. 4 sanaba hal mar dhacdo, way dhaaftay, hadda sanad bay sii maraysaa. Yaad marka u malaynaysaa inay caqabad tahay oo doorashada aynu ka barino inay bal ku dhaqaaqaan oo doorashada qabtaan? Ma madaxda hadda haysata dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, mise dowlad goboleedyada yay tahay inaynu la hadalno? Abaay madaxweynuhu mar ruuxiiska wuxuu arrintaas meel iska saaray. Yaynu marka la hadlaynaa? waxa weeye sheekadu waxay ka socon lahay oo meeshan waa dowlad goboleedyada 5 ah iyo ra-iisul wasaaraha oo isaguna dib isku dhigaya. Wixii waxa weeye aniga haddaana daacad ahayn oo wixii la qabto geelshiraha waxaa la yiri iyagoo yaqaana usha meeshay ka goynayaan geedka, bay waxay dhahaan xagee ka gooyaan moogtaa? Sax. Aniga Roble waxaan horta aaminsanahay oo maskaxdeyda ku jira Roble lug baa u laaban. Maxaad fariin u diraysaa? lug baa u laaban hadduu daacad ka yahay mimanaysan soo gaaray, because waa ninka ogos aniga ninkaa waxaa ka shakee maalinta ogos isku imaadeen uu yiri dowlad goboleedyada wax arrintii sameeya. Marka adiga hadda maskaxdaada, markaad ilaa shacabkii baa tahay, wax badan waa la socotaa. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda iyo inagu inaynu maaragtay waxyaabaha socda aad u curiosity ugu nahay, ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada yaa hor qofka ugu khatarsan oo hortaagan u yahay, mise waxaad is leedahay kulligood maca ra-iisul wasaaraha maca dowlad goboleedyada cilladda waxbay ku leeyihin? Dowlad goboleedyada walaal isma saarno, qaarna kharash la'aan bay waxay jiraysaa oo kharash bay sugayaan oo posto wixii haddaan wada dhaqaajin kharash lama siinayo. Waa niman diyaara sida hadda qoorqoor oo kale ii sheeg lafta gareen oo kale ay belief inay wax qaban lahaayeen. Oo waxa weye wixiiba isku xiran adduunkii moogtaa, laakiin kuwa kale oo labada ah, labadan waxa weeye waa labo ilaah khayr siiyey. Iyaga iyo marka ra-iisul wasaaruhu wax waaye waa group. Waa group, laakiin waxaa la iska dhigayaa in la dagaalsan yahay. Sax. Marka anigaan ansiraya sheekadan waa ninkii ogos yiri idinka wixiina saarti yeela anu maalinka saa xuusta. Odayaashii dhamma waxaa laga soo qaaday waxaan jirin. Waan garta. Hadda waxaa la siyaabanaa walaalay 4 sano kasta, 4 kasta family baa waxaa iskale, waa 4.5. dadki kuraasteen sanadkan lahaa maxay la aamusay sanadii familiyada maxaa ku dhacay? Familiyadii dee hadda doorashada inay bilaabato oo hadda way bilaabatay magaalada ugu horeysay, geesinimo baan u arkaa anigu hadda qorqor inuu ku dhawaaqo maanta oo weliba cadeeyo inuu ka sugaayo jawaab degdeg ah gudoomiyaha. maya haddana waxa kale oo ka daran wuxuuba dhahay waxaan rabaa oon ka sugaynaa anagu diyaar baa nahay nimanka guddiga ah. Nimanka guddiga nafkoodu ma isleedahay, mase kuu muuqataa shakise ma kaaga jiraa iyaga nafkoodu inay qayb ka yihiin dib u dhaca? Hadaa dowlad goboleedyada kuwa laga soo doortay, kuwa dowlad goboleedyada matalaya, dowlad goboleedada ka goosaystaan shaqada si rab uma qabanayaan, waa isjijinaya naftigooda, soo moogin. Maasha allah. Maxaad conclusionkaaga diraysaa? Marka hadda waxaan leeyahay walaalayaalo, ilaahay ha laga baqo oo dadka ha loo turo, oo maatada ha loo turo, oo caruurta ha loo turo, oo waddanka ha loo turo, oo ilaahay ha laga baqo. Meeshii loogaabaa laiskeynhayaa, ilaahay ta laga baqo. Doorasho ha la qabto, qof kastii calafkiisa, kursigaa samadaa laga naadiyaa, samada qofkii ilaahay ugu talagalaana qaadanaya. Maasha allah. Samadaas baa laga naadiyaa. Qof bila aadana oo kursigaas hadduusan calaf kulahayn helayaa ma jiro. Qof kasta calafkiisuu qaadaya, kursigaas awalba lacag baa lagu imaanaye. Ilaahay ta laga baqo. Dadka masaakiinta dushooda lagu ciyaaraya, hal iska daay.
أدب أنا كارم هاد علنا يسقر روح بدن دكان شرف له وهذا الشيء برنامج كان وقصو قريب قاطي وان كارم هاد علنا وقت كارم وحي قصي سي فكرة ده أنا أقولي بس thank you so much أيوة الله أيه باي ما شاء الله كبر ده صحيح كبر سوماليات أو كسو قريب قاطي برنامج كه مركا ود أركتين قلوا ينكي أول ما أركتي iskud dayay meel walba lacagta ka soo qubayay meel walba lacagta ka keen dirmaando xitaagan yihiin xil dibaanadiinu ha qaataan okay qofkan aan ka qabaneyno hello assalamu alaykum alaykum assalam life aan ku jiraa ma life ka isoo wacday okay ku soo marka wa ku jirtay miya alla socota somal barnaamijka baan la socday baan la socday ayay ku soo marka waxa ay goreysay oo daawanahay فكرتي ku dar fikrteeda taan ku darsado magacaygu waa maxmuud maalmahan in la ilaawayo malaynaya war maxmuud salaam aleekum saata way xaqiiqad ka dhacday hort waaw ku waye joogay maalmahan mashquul kale iska batay waxaan gashay waxaan islaayd madaxweynina dhista haye markaa tii bixay daqaaqay waayeen horta subax wanaagsan anaga subaxay noo tahay إذن قعدت الصباح إني تا أفريقيا صومها صوماليا أنا قعدت الصباح إني تا أيوة ستة ساعة أو صباح نيمة مية ما إن شاء الله أنا قعدت لحساعة إني تا هاي اللي كان جبسني إنه ما شاء الله أوكي قصة عصي ذا دو أرك تا الله بدأ الرمادة أه دور الشدة نهرت مانتي وكل دواقي إن قرقر مدة الله بدأ أه نيمانكي لعجة إن له أرد جري الدولة قبلت كست لعجة بقرق إن جري إني مانتي دهان marka xildhibaanadiina lacagtoodu ay soo xirooto oo waliba bangiga dhexe ku soo dhacdo baanu laba gobol oo kamida markaas wax siineyna marka dhameysana inta kala bixineyna sideed u aragtaa yaad qaybta ugu dhameysa oo ah yaad u maleeyneysa inay hortaagan yihiin oo cagajid ku hayaan doorashada oo fariintaada u dhameysad ku soo xireyso adgayn saddexda qodob bu barnaamij ku saabsan ku soo madaxweyne axmed cabdikaari qorqor runtii anagu xalay markay iyagu hadlayeen waqti dambe inoo ahaydo laakiin saaka subaxay markaan soo tooseen dhegeystay runtii waa isku waqti ma tidin miya wuu farxay waana runtii bogaadeen bay mudan tahay inaan shantii ugu horeysay saddex maalmood gudahooda ayaan kusoo gabagabaynayaa oo dhaho runtii maanta waa khamiis berina de waa jimco waxaa u maleynaya ergooyinkii inay xareyn doonaan sabtina waaba maalin shaqee inay si toosa u bilaabi doonaan saan anigu dareemay horta waana laga sugayay ninka odayga ah inuu doorashadaasi bilaabi doono inkastoo tii aqalka sare labadii xunood oo ka dhibneyd uu la soo daahay laakiin tan goraha shacabka oo tan aqalka sarena ka badan taasna xal badan maadaama colaad badan jirtay xal badan uu sameeyey soma ya labadii uu la soo daahayna dee duruuf iyo xalin iyo waxba lagu jiray soma ilaa meesha waxa wariba dowlad goboleedyada kale duruuf ma haysan inay ninkan duruuf adag ba haysata marka ninkaas uu dhinac walba waa ku guuleystay maasha allah marka ninkan duruuf adagaa qabsatay qof dalkana inta iskaga maqnaado imaaraadkii iyo kenya iskaga raaxaysta maahane waa qof ama dhuusmareebuu joogaa ama gurceeluu joogaa ama gaalkacyuu joogaa ama cadaaduu joogaa ama dhammaan deegaanada galmuduu joogaa ama muqdishuu joogaa oo shaquu joogaa marka waa qof aniga runtii aada u taageersanahay dadka deegaankaas kasoo jeedana mudaxaraadkiisa markuu dhammaaday war asigoo kale heli maysayna marka ugu celiyaan dhihinaa si doorasho qof cod ah idin gaarsiiyo waanu ku ammaanayaa haddaanan qaldanayna 37 miya ayaa laga soo dooranayaa 37 xildhibaan waa ka imaanaya xaggaas horta meeqa gobol kasta ka imaanaysa waa horta waxaa lagu kala dooran doonaa gaalkacyo iyo isha la yiraahdo buusamareeb sharay guddiga doorashooyinka waxay gaarsiiyeen agabkii sanduuqyadii ayay gaarsiiyeen meesha la yiraahdo gaalkacyo ayagu doorashooyinkoodana ayagu u kala qaban doonaa meesha maxay ahayd gaalkacyo kale 11 kursi ayaa lagu dooran doonaa
روسو مرابنا لبعتن يو ليح كرسي مركا أتا يان أخرين هايي سد مركي أيو 17 شيس كي انقارين ساسا يو قرى أيي مركا كي تايب مقال كايان لغور مريدوانا مدو مرابا لغور مريدوانا دي قود هان شان كرسي أو كمتنا سلطاني طلبتا سي كرسي أيا لدورن دوانا دي اللي اتمو عارجين ناين ترتن هفن وكدعو ديغان كاسي متلا ترسمي قويا لندوانا لكن التلفزيون كقارك وحنا بكاخرنا أي مكمل سنة ترى يقال مدرك لو سوى دورتين أو إزعزري مركما قانو معده هراء لقسوه بوحين دونا ما مركي لما تنقل ما هو أقل كسر ما يزعزلي هو أقل كسر ما يزعزلي أقل كسر ما يزعزلي قال مدرك كيميت ننكي بقدر صاحب كيسي بقي ها هو يزعزلي مياه واتنا زولي ديغان قبيل كيغا وحن كربا ولاي ترتنو فانو عافي ماذا هنا وكدعو واروا هيا ساقا مارك عافي ماذا كما يمان ميا مارك هوري ماركي هورا سيفوضو دو قوقعتي وملاينا مارك هداي عذادي اوكي مدينو بقصوفة ليايبا وافر ايتو انسانو كوفة ليايبا ان لبدل ويبا حيبا حي مارك هورا وسو عليا مارك واي مارك هورا وسو عليا مارك هورا محان لو وسو عليا نين صدن يهور دو كوفة ليا ماشي والله مركي هرت ل ديجان هذا مذا حبينا هرت مركي تدورته يصفي عم بوح ولقب تيو أسي بقدر ك ديجان بدل بس لصوف مرينو أسي نوح أن إصلاح أدام فلا يوقف كان قف كونا زن هلي ميسه وكل صو شقي هذا القف كي كل صو شقي وناجز أتقامه بدورنا يسمو بتاعي صحوا أوكي وان قرنك وصو عمرك برنامج كنا وصو نقولنا مركا أوكي إن تاس واسو دويسي لو هذا كلا أقول مر labada kale oo doorashada ayaa ku dhigan ah doorashada waxaa ku dhigan gabadhi walaashay ee gooreysay waxay ayadu dhacday dowlad goboleedyada iyo raisul wasaaraha anigana doorashada waxaa ku dhigan oo koow ah dowlad goboleedyada waliba ma wada dhahayo lana وحد الصعودة إيه وح ودده كسر جرا الله إله بريال السجية بريدن بالسجية لا ليه هاي ولي بس سجارة وحن أدو سارة يا نمكة هذا رضا إذا بطلان جبلان وان قرت ضابطنا وحيت هاي 17 سبتمبر أنا مذحبينا مع عبد الله فرماجي صوب برلمان كخد بينا وحونا الحين 17 سبتمبر وحاقرتي زيدني وان صح غانتي واي مالك سيكو جرتي انت كلان وداونا عيانو نضعي ان ما انت قروي نبضو دي اي شيء اي انت يسوقي مادان وحالت نسوق قاري سايتاي kenya farinka ay sidaahay sharixin iyo hayto hal magaalaan u guurnayo barbagaantadaas inay maanta ay furaan ayagu heshiiska sanad kor September goormay ahayd 2020 ka waxa laga joogay 14 bilood in hadda shuru waxa kale too ku daray raisul wasaaraha sax meel waan ku amaanaya doorashadii aqalka sare asiga inta badan horta wuxuu mas'uul ka ahaa doorashooyinka Muqdisho ka dhacayo oo tan aqalka sare ay ku jirto tii aqalka sare maadiyo Cabdi Haashi Weys afkarteen oo doorashadii looga ka dhacday labada tartamay tii golaha shacabkan dhowaan 9 kursi ayaa la cayimay oo ilaa jadwalkeedii rasmiga ahayna aan la soo saarin waxa looga aamusan yahay naba aqamba shan maalmood ka horay sheegeen in 9 kursi la qaban doono waxay ahayd sidii qorqor xalaybo 3 maalmood gudahood ku soo koobay ay u yiraahdeen ayagana inay cayimaan ahayd ay adaa caasimada joogta marka maxaa socdaa u malaynaysaa inay waxaan u malaynayaa ergooyinka inay xalin doonaan maadaama 9 naftarkooda ala waf laga rabo 3 kamid horta waa ma laga dareemayo miya caasimada ma laga dareemayo miya wax oo doorash doorashada caasimada kama socdo miya abaabulkeed wax la daame
ميشن واحد كسر باب لقيني دبي بلن دكان يفيري ما قص حرص أنا وكامل هيدا كان عرف يعني باب لقيني لا لكن دورتين لا بي دورتين سو معها قفا سو قراي لا بي حبيب سو صارين لا بي حبيب سو صارين لا بدين التهد واحد كسر وريقتي تدع أسبوع يعني مسافر أسبوع كسر وريقتي وان قرتي كسعه نعم مشاهد مركز دول قبلها تذا من فضلكم إذا كنت دلكن أن حيا ولي بوحان سيدرع مسؤولين دان أدار وكرسي كان وفكي إلهي أقره يودي يقول يستعشي اكتبت بدأ لو سوق وحكي هذا أيا هلايا قفل بمحلايا مسؤولين دمانت إذا كنت جوغو برينا تتكلا إيمان دونو حدا جوغتان وحوانا سنكتقا صح دور شو دي أقل قصر ميلا قارسي اللو ما مولي وان لأوكي هاي حدا دور شو فان هالقبطو deegaan kursiga qabeel iskale gudiga doorashooyinkooda ayaga ay magacaawdeen ha u taayaano ana la dadajiyo ana la boosiyo hadii la boosiyo doorashadan ka horeysay labada kun lix iyo toban shan iyo tobankii Febraayo maandhee Oktoobar ayaa sanatarkii ugu horeeyay la doortay Febraayo Oktoobar waxaa ku xigo November December na 27-deedii labada aqal oo wada jiray la dhaariyay. Sax. Bayadan waxay ku soo gabagabadeen waxaan dhigi karnaa waa laba bilood dibar. Hanba. Waa 27 maalmood meelays. Meeshan aqalka sara 4 bilood la fadhignay. Iyo wali wax la jiray 15 premium ma og. 5 bilood ku dhawaad la sii fadhinayna. Wariina doorashada golaha shacabka waxaan ka haynaa. Tirada aad aragtay 275 shan aan iska sugayaa. Hala fududeeyo hala dedejiyo waxaan dhihi karaa haddii habeen iyo maalin la shaqeeyo loo istaago la qabto la muujiyo niid wanaag waxaan u maleynayaa bisha January ee soo socoto labadii aqalna oo la dhameystirana in la heli doono madaxweyneheena aan heli doono ما شاء الله سو هذه قبضوا إسكو سو هذه قبضوا إسقياس باتي مش كوات إن شاء الله إن هذه سيدا لما لينا هذا أبلا بطل سيف عملوا درجليه وإذا ما ن هذي لكن هذي سدي ترى ترد أوكي لي لينا ولا بنا بيشان أنت لما عملنا سدح بلوت كديبان أفرك لنا لما عابي هذين قطه kuwan aan ka badan kuwan aan badan soomaaha kuwa hadda la soo saaray iyo kuwa la soo sugaya badan soomaa kul sugaya badan madaxweyne Axmed Kaare wuxuu dhay saddex maalmood gudahood waxa rabnaa adii saddexdan maalmood shan la qabto isbuucu ku xigana shan kale la qabto waxan dhan ay ku soo dhamaadaan luuje soo dhow luuje wa ku salaam ku soo furgal beeto kale lixdan iyo sagaal ka imaad waan gartay waa tiro aad u badan ayagu waxay ahayd mar hore inay iska bilaabaan hadda hadaanay bilaabin ayaga naftirkooda waqti qaadanaysa soo marka xildhibaanada ugu badanba marka waxay ka imaanayaan koonfur galbeed iyo galmudug miya iyo baraawe ya baydhabo iyo baraawe ayay ka kala imaanayaan meeqa baydhabo ka imaanaysa meeqa xildhibaan waxaa ka imaanaysa afartan iyo saddex baydhabo ayay ka imaanaysaa 26 baraaweed waa waree galmudugna meeqa ka imaanay 35 baa tiri 37 okay dankan iyo jubbaland meeqa ka imaanay marka oo kuwanaba waqti qaadanayo bismillaahir rahmaanir kuwana dabaashan waqti hore inay iska bilaabtay ahayd ayaga iskaga cagajiiday koonfur galbeed 69 baa ka imaanay waa waree isbuuc kowaad jadwal dhan iskuma xirinayn isbuuc kowaad haddaan kuwan sanatardan aan dhamaysaro kan kalena golaha shacabkan iska bilaabinaa maxaa jadwal iyo laakiin haddii hadda aaminsantahay haddii hadda si dhaba loo galo oo waddanka loo turo oo loo oo la dardar geliyo uu ku dhaqdaaqo axmed horta qorqor waa hubaa iyo baydhabo inay siday tahay u wadaayaan ma u malaynaysaa kuwa kalena inay saasoo kale samayn karaan ama ayba ku noqon karto hadday kuwan soo dhameeyaan oo tirada intaa lee ka imaanayso hadday iyagu dardar geliyaan soona dhameeyaan kuwa kale inay fududaan doonto inay iyaguna keenaan mise waxaad u malaynaysaa inay culays keeni karaan maadaama caqabad yihiin waa aad
baan u rajaynayaa aad iyo aad baan u rajaynayaa inay sidii hore ka jilmi doonaano heerkulka dalka uu marayo meeshuu marayo uu joogo caqligooda kuma qiyaasna. Waxaan rajaynaynaa inay fahmi doonaan ay bilaabi doonaan. Okay, caasimada aad joogto, caasimada aad joogta, adigu waa caasimada aad joogta, caasimada aad joogto, iyaga xildhibaan meeqaa ka imaanaa? Nimanka odayaasha ah ayagu qorqor ayaa inoogu dhow ma ogtahay oo ay saaxiibo la yihiina. Waxaalay adaad khudbadiisii dhammaystirtay waxaa ku jirtay nimanka kale odayaashaana waan hubaa inay u diyaarsan tahay oo ayagana ay nugu xigsan doonaan. Marka waa rajaynaynaa insha allahu tacaala inay caqligu usoo noqdo way xadda ka dambeeya. Aanay mar dambe dib noo haynin, aanay dib noo haynin baad ku baaqaysaa inay mar dambe intaa ka badan nacin qaabin. ilaa hadda way nicin qaabeen, waxaa nicin qaab baa la dhahay. Waxaan kala jaraa fursadan inaan ka faa'iidaysto oo maalin dhoweyd idaacadda kulmiya waxaan ka dhageysanayay nimankii musharaxiinta ayagana leh haddii sanadkii cusub wax isbedeli waayaan badbaado qaranaa soo celinaynaa iyo kanaa soo celinaynaa. Adeeryaalow, ramadaankeena dhexiseen dhibaatintay ku filan waa noo geysateen, mid kale hanooga celinaynaa min fadlikum waxsaanikum. laakiin kaas waa loo jawaabay, ciidankii baa u jawaabay. Waxaan arkayay isagana isagoo hadlay wiilkii qofkaan iskeeni karin waxaa waaye tartan kale afar sano kadib ha imaado, laakiin qalalaasaan gelinaya wadankaana Soomaali wiilkii aniga maana arkin wadankan Soomaalida ayadaa ku ciyaaraysa intaan ajnabi laysla aadin badana ajnabigaasaan yaalay xagga ka dhacaan u dhacna mogiya wadankan Soomaalida number kowga ku ciyaarta. Qof walba wuxuu rabo oo iska samaysana horta dalna saas kuma dhismo. Waa inuu nidaam leeyahay meesha aad joogtiin, qofka haduu dambi gala islamarka ciidana way imaado kateenadeeda la qabta. Meeshan waaba laisku fahfaa hebelaa samee allaha maqaaxidaha iyo fadhi kudirada lagu wada sheekaystaa beriya mid kale samaynayo. Waan wadankaneo baalin dhaweeda wadaada waxaan ka maqlahay su-aal la weydiinayo, wuxuu dhahay inay wadankan anaga waana dhibayo haddaan jayna sudhi ma ka waran oo dhahay waaruntiisaano. Dabeetana haddaan saas dhihin anaga waana wareeriya runtii intaas sanadada hal doorasho la fadhinay sii jiidantay muddo sanad ah dadkii sii jiiday welina inay sii jiidaan rabo ilaahay ka cabsadaan. Ay naftarkooda waxaan kala toraa fursadan inaan u faa'iidaysto ayaga naftarkooda waqtiga ku socda waqtiga keliya maxamed wallahi farmaajo kuma soconin ayuna waqtiga ku socda. Ay waxay u dhaqmayaan waqtigooda inaan dhaqaaqaynin oo meel uu iska taagan yahay. Marka ma umalaynaysaa yaa faa'iida ku qaba doorashada laga rabaa? Calaykum salaam naadi soo dhawaaba. Okay, baaqaaga u dambeeyo dirayso marka iyo sidaad u aragtaa su-aashii dambe oo ahayd kan la yiri lacagaha laba saddex meelood haddii laga soo qabta ayaan bixinaynaa. Kuwaas jawaab uma mudna war wax biidan kama rabne. Bilaahi calaykum lacagna idan kama rabno, shilan idan kama rabno. Runta markaan kuu sheegana doorashadan lacag ma buubaxna. That's true because laaluush ma jiro. Sababtan kuu sheegaya qof kastoo sanatara lasoo doortay ragga waxaa laga qaaday $20,000. sax kan kuwan kale oo gibdhaha walaalaha ayana waxaa laga qaaday $10,000. Saddex boqol milyan iyo ka badan baa soo xiroonaysa. Tii golaha shacabkana waxaa la dhahay ragga ha laga qaado $10,000, gabdhahana $5,000 ha laga qaado. Lacagahaas intee la geynaya hadaan doorashada lagu qabanayn? lacagahaas waa janis baa imaada awal waa la cunja jaab baa la rabay waxa laysu geejinayaba waxay lacagahaas inay jaaba ku dhacaan moogta. Laakiin tii waa dhammaata hadda waxa layaa yar bangiga dhexe dowladdu ilaa howl bay haysaa moog bangiga dhexe lagu soo shubaal. Marka caqabadii ugu weyneyd iyo cunqabateyntii ugu weyneydaa soo wajahda ma isleedahay dadkii jeebka wax ku ridan jiray? Kuwan gaalada beesha caalamku aanba ku talin lahaa hadduu adkay gaaraya iska haysta wixiina. Masha allah iyagaba taasay arkeen because waagi hore lacagta way lasoo ordi jireen, haddana way isku dayeen intaas. Hadda xamar baad joogta waa ogtahay wiiggii hadda wiiggan bilowgii ismeed habeenka axadda waa ogeyd boorso shicib loo soo dhiibo lacag ka buuxdo airborka lagu qabanay. Marka waagi hore lacagta way lasoo ordi jireen, hadda inay gadaal isu celiyaan u dhahaan idinka
لعقتين استعماله وح كان طيب ما يسديه كرتا ويقوستين وح أركان ماشي أي كل شيء قيسين جري إنه ينمان تجي هيني ها هاد بنتحسو أركها على هاي حتى سدح قبل إسكندر هذا تون قبل مركي لها كرتا وحبها صوت درينا وعبل اللي ينكر مرة بو عندين وح كأنت هذا عندين وح كويسان ميرا كلماتين كل نقطة عن كلا توك عصن لها دولته ديب عطكي وقارا مقف كجيرا إذا جاي السنة يو ننكي معلومة لإيرينا أي وسارة داري ما دود إيرينا يسي ننكا دعوين بدن الله هستا أصينا إيرين كليا كما فلنا هلا محكمة دا إيلها يعني أدي قفل بدن بيسكي كالو نسكي إيريو تبرين قف كلا يمانا وحور أبو إسكي سمي سنة مركز الله أركو بارن دود قولدي تدكي شعبكا للدلي waxaa la yadaaraday helen askartii waandeeska ay dishay qarna dila lagu xukumeeyay waliba waxa la dhahay anaga dilaneyna cadaalada ka soko waliba waxa la yiraahdaa anaga tiirka geysanayna dadkii ay wax ka dileen ba tiirka geysanay kuwi la xukumana xabsiga iyaga lagu xiraaya waa guul soo ma hataas marka guul waaye aan kaar qabay maalo la eerinayna asigana saas oo kale in la marsiyo waa ninka wasiirkan afkiisu ku dhawaajay ninkaas dabar xumo badan oo sameeyay yaan looga daba xarin masha Allah sababtoo ah haddii kan bari kan maanta sameeyay dhaqan xumadaas uu la tagay bari mid kale imaado dhaqan xumadaas la ciiriyo waxaan joogtay ahaanayaa laakiin kan haddii la qabto tiirka la geeyo oo wax dambi kas u geysta loo qabto waxaan u malaynayaa runtii maanta waa arkaysay adduunkiiba maanta qiray maanta adduunkii maanta adduunkiiba qiray oo sheegeen inuu maaragtay dowladda ugu fiicnayd ay tahay marka markay hadda warqadaa soo saarayeen go'aamadaas ay lacagta ku xakamaynayaan iyagiibaaba maanta qireenba marka waa guul haddii maaragtay sharaf lagu sheego waa inaad maaragtay waxaa sumcadda wax ka muhiimsan male moogta maxaad kusoo maxaad u diraysaa maadaama aad dhalinyaro tahay dhalinyarada iyagu door noocayay ku leeyihiin xataa haddayn cod lahayn maxaad dardaarna u diraysaa aad waxaa u badan oo socota dhalinyaro qabiil iyo aminkan ku noqotay iyadana adoo fursadda ka faa'iidaysanaysa maxaad gudbinaysaa ilaa waa la socotaa meediyahe waana ku ogahayo waxa weeye wax badan baa ogtahay aad dhalinyaradu horta aqalka sare markii la fiiriyo dhalinyaradu kusoo biirtay meesha la yiraahdo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Hirshabeelle ilaa laba qof saddex qof oo dhalinyaro iga muuqday 80 qof oo kasoo baxday Koonfur Galbeedna kulligoodooda dhalinyaro ahaayeen marka waa ku amaanaya ragga ayaga dhalinyarada ay fursada siiyeen dhihi lahaa horta siyaasaddu qofkii raba inuu ka shaqeeyo ayadoo saxan dahaban uu soo wado gurigaaga laguma keenaayo dhalinyaradu way dadaaleen ayagoo duruufo adag ku jira ay wax barteen qalinka qaateen subax kasta jaamacadaha ku ka lahaan waxbay barteen waxbay iftiimiyeen waxaan dhihi lahaa hoggaanka dalka dalkan anaga mas-uuliyad naga saaran kuwa anaga naga sii dambe hadda anaga dhex iyo boob iyo arar ku dhalanay ma ku naga sii dambeyna boobkaasi dhaxaas inay ku dhashaan ma u sugeyna ma dhaciso iftiina soo muuqdo waxaa lagu socda waddadii cagta ahayd oo wanaagsanayd oo laamiga ahayd oo quruxda badnayd lugtu waa lanoo saaray aan anagu kusii socno yeenaan ka doorbideen mid qalloocan oo madax taalo dhagaxyo yaalaan aan ku toosnaano qof walbana aniga maahi dadka mar walba xumaarta un sheego qof buu wuxuu ku ammaanan yahay insaaniyadaaba saasaa qof malaa'ika ma lahan qofna wax buu ku ammaanan yahay waxna waa uu ku liitaa marka waxaan dhihi lahaa mar walba madaxweyne maxamedullahi farmaajena waa sheegayo habeenkii ugu dambeysay april may ahayd sanadkan markii magaalada la qabsaday uu hadlayay wuxuu dhahay xaabo la shito ha noqonina talo waayel qof odaya mas-uula kasoo baxday ahayd ha la qaato sax aad baad umahadsantaa hooye aad baa umahadsantaa khayr allah kusiin ilaahay ku fudaya howlaha ku jirtana
عاد بنكو سلامايا ما شاء الله تبارك الله كواس سكاس وحو أحد لن يرضى مقدشة جوكته وانا نين علوس آد وعلوس واي أنا قرنايا ماركو حان ليهي وهاد لي سفي عن أوليبا ماركتي حقا قال نووي هاي دين ننكن ونين عياري ماها ماركا آد بانوسو دوين هيا إن إلهين هوف ديو وحوي وقت بضن ورنتيسي دلن يرضى وحوي رفاتك إيو ديبك إيو هوج يبقى يقبيل كي يقحى عن مالنا دل كذا كتاجين وكم دي هاي كوا حدنا عن كوساقيدنا كت على جلي إنه إرفاد كاستي قبعة وحكو برتانو إسبدلانو ومدن وحكو سكر ديان واي وأنا نين إسكحير لي أرد لين يرد ما ركت أد وجعل وحن ليه الله بركة يدين كنا أدعية المها النسيدة سوكلتها وحفي عن إنه ما ركت سود ويسن ويل كاس يركا عد كيسة يمجع إنسان قانا أنت صوص صنن واي إسكحيرنا ما نقرنا مقالهنا حتى صور كيس ولا جي ماركت مركا وحن ليه هاي الله حفظه سر يكو الله متكابة وحن ليه مركا واد أركيسين ما أنت وحن مرينا مالين أي نقول يسنو because وح كست حوالك كست أو عاد هيشو ويد ما دام لكن دل كذا دين تذا يكرام هذا دو مرنا ما دام حتى قاعد كستك وحيسو أو عاد كرام لهيد يا مركات حولها هيستي أما أد مجا على هيد أدات كرام لهيد أو ما أنت دم أد باحطه أو ضعف نقطه قفك كجرتها وقيمينا يا لكن هدات كرام لهين أو أتاجر تهي قفك قيمينا يا ماله مرك وحول بوحة كم يمسن إن إنه أو استغنوا ذلكن إن إنه جرنوا ذلكن أنا وان لقبا ويلك فكرة ديسة إن إيه بشيل النسين أنا قاعد أسكو فيلر سببته أفر بقوله مليون أما كبرن بقى إنه قصة حيران يسحل دبنا ذي نكليه إنه واحد ده إنه مرك أنت إنه قانو قرش كير يرب بحاجة أمنياتك أنت ساقو فيلر لكن إن إنه راد إنه لالوش ونين جاب كيس وح قصة بيع نين جاب كيس إنه كشوب دالكم ما دسنه وأمد ذاك أنتي دولته إنه لعج إنه هو ريان أو إنه رفضنه أو إلا حد أو إنه مال والبحر ري هذا إنتاس مال والبلا يسكت ده نذف قرنه بورصة هذا كل كيس قوة ذاته لا ده هو بل إنت قاعد كرتو يبقى because وحال لنا برتاي إنه دل يمسكح يعقله لعج إنه كهيسنه أو إنه دل يقيمة يشرف إنه رادن أي إنه شيل رادنه شيل كاسونه وملج إنه يا ما أنت مركا إنه عنا بري لنا قوية لكن إلهي ما هدي وعاء ما أنت إني قلوينك هير كاسها ما أنت إيو قرن أفكست ميديا وكجرا والله صعدة أنت دلك حسينس ما أنت إيجي بقرايين تويتر كجلا تويتر كوجلا وربحنا بدن بتكهليسين إيجا ما أنت قرايين قرالة ذي صار صارين بكو قرن وإيجا قرن إن ما أنت إسبدل إماضي هدي كو هرنا واد أكتين قرالة ذا لقى صقري يصير سمع دلوقتي دلعي أفكست كرامة دي سمية شو ديجو بوم مرا مجا عبان يشئيو مدحوين صور نقضيو الرئيس وسارة نقضيو إل كاسان قلق يمجرته وحي عاديو عاد إلى عليسو بحدو نو مريه دعنتا مركو وحان لايه هاي عاد بان او أمانا يا قرقر وحان لايه هاي إلى هاي عدو هكاقبتو وان رجينا يا دو محي هاي تو يدنا الدورة كونفر قلبين إني كوحكتو كو وكالانا ده وحاوي مرح ميل وكالة تغي كلي أم لين ما يجون وحي ربان بهك يناني إنك صو عن أجهي عن حقوق قالوا أهي حلدي بعنا ذا كسر صعدة بدلًا إنه جبلًا كمور هاي لكن بدلًا ما كمور هاي ونصير بدلًا كهاي حلدي بعنا ذا كسر صعدة أنا وعي توبت نول بقبيل بولي نول بنقف كيسة إسرع كين سناية مركو أي ما دنا وحل حساب تما يودد كيسة لكن باقي قدام يون قدراي وحي ترى بدلًا حلدي بعنا ذا أت كين سنايسين ولي بقبل ذا قاركود دينتي يوم مالنا أنكو فيعنين وح أي فائدان أنا جرين مد حقي مد كربة وحن لاي هاي قفك أصوات درسنا إنسان سيدي كوه هري مد جاب كل ورتو يون غني مد أديوا كو صاح صوستها نقطة أنت أصلا لاي كوه كلا تو قبل الله كلا كإيمانه ينو حن لاي ورني والبو بالقيمة لبعة تنسنا صدنا صنا إنه مال ننسكفر ديو حدنا وح بكو قبل واي هل مال العلق دواي هل مالين اسبتال كودي سواي محقول ما كاس مرك انا بوسك كو هيسان وا واخ لغه خماادو وحان ليه ددكي دلين يرد هاد ديار دلين يرد وقتي هل سيو هل سو دورتو وحان رجينا ان انا نغسو غبغبيسان دورشدان
وسي دقدقة وأنا وقت نو قادم رئيس وزارة بقدر بقدرنا ولا لو معانا وحكسته أو أظهر أسمي سه نو قدرنا هذا ندب دعكله هنو قدرن كله أنا ومركل قدرتنا كم تاجرين هذا نكم تاجر سنة ما أقاني منافقني ما والله كم تاجر سنة هبين نكم تاجرين وهذه كل دورتنا أنا وحنا هاي إلا أنا وحى نيدا يقدري ودب إيه عيريه وحوها حسن على خير حسن على خير عنك وست هل كأيس رانجري لكن مر كان أرك حسن على خير قف ضم إلا وحو قبط أنا أركمه إن أنا حتى مدحوينه هدويه إن أنا تاجرين بانكو أنكو جاري تيب أنا إير مودي لكن هدنا مين مكو عيناي لكن كوما بوجين أنت دب أنو جستها نو قدرين بليس ومضى أنح دولة هداي دلته ودن كو عدو باك عرّاية ومضى أن أبارتو قدماني سيمانت بنانك أصوب بحدي أونك إرفاتكو كل عايو باي دولة دي وحقة بانيسا كاني حتى عيلو قدر لكن هدا وحي باجيقسكو أذانا مسؤول كأه مانت قيامنا والغو لحساب تمايا وحي دعينا وان أغنهي مركا ولالو معانا وانو مضح دايدا مجعلي إنان عايو وحنا كشيغو لكن وانكو دليل سنه وانكو دليل سنه وحنا كار جينايا إناد بالمركان توقب قبيسو ودب إسو سو صحدو قفكو وقل دما إلا هيبان قل دمين قفكو وقل دما وحوي إناد حد بالسوقب قبيسو ودور الشادة وقت قليسو وداد كان أديقا مسؤول كأيه آد هران نو ودان رجينينا ودان كقطر بكجرا وحوي وحي اللي ربيسي اللي ربا اللو مقا بانكرو داد كلا لا حساب تمي لها للا ما حساب تمي كرو عدو بي عرر لها ما عرر ايو رجو قبايو حليا اما مد اديقا بورسادا كو قادا او صوبحا اما مد سيدي كو هوريتو كو شقيا او صوبحا مركا وحا صور دن وحا لوغا بوكسن كرا اديقا او دلكا بدبادسة إلا عدا مسولكا ايه اديقا انا كراما دادا كسو نقنيسة قالت كستو اد غشي يوح كستو اد غشي باكاغا بابا آية او مغا عقبا كسو نقنيسة إن تاس رئيس وزارة هنو درايا إلهينا وحان كاغا بريايا مسؤول كا يغي باتا إنو حقا لكتوسو ومد هذا إنا دهرا قوضو أو دقاجيسو أو مستقبل كودا كفكرتو أو إلمه أكتادا كو باحناي كو أونك أوديماناي كو عذردو ديلايان إي دولة دي وحقارسين لهيد إي ميل غاري لهيد دل كودا وحلوقبان لها إنا تحسوسطو ما أنت قيامة إنا تحسوسطو با إلهي كاغا بريايا عدو هدو جرو او جا هذا كاوري انه ينو الله كاغبتان الى كاغبريايا دولد دينا يعينن كان وحان ليه الله قوي مدحدان دور الشدان وحان ليه نغسو ددجي ولا ليالو انتاسان كسو كوبايا اد وحان وغم هد علنا يلا بدي قف اي برنامج كا ايغلاقي قاتي وحوية انقو اد اي اد بان اسو دوينا ايني دور الشدو دعضو إن لبلابو إن وحان يعقبادهان اي سرتاقان اي قوحان اي هنجبادهان لقبحو وميل ان لو دقاقو aad baan soo dhaweynayaa waan ku farxayaa because waan rabaa inaan xoroobo maanta qabiil oo dhalinyaradu kuma noqoteen haday doorashadan dhici lahayd nin walba hawa gal lahayd nin walba waxbu ka fakar lahaa mid dalka shaqo u doonta mid warshadaha la qodayo shaqo u raasada mid isoo warshadaha meelahan intuu wax ka bartay warshadaha ka shaqeeyay aada ya bay noqon lahayeen laakiin maanta qabiil kuma noqdeen waxa ku celiyo waa la niyad jabay رئيس وزارة وان نيت جبسي دور الشدنا أدن كافلينا عبت هذا أدنا أداء إسكاله وحن رجينا إن أنا دور الشدنا جسوق بقويسان أو هرا الله صعده أو همدي يودن كي وناجيس وصبحه أو هذا ما قعينه يلا ما قعينه وكر أدو وين نقول يسنه إلى كرجينا يا وولاش إن ذي فقرن بيت كهداد نقول عصبته هاي حن كاعد صنع يا محي هاي توي waxaan ka codsanayaa inaad like saarto youtube kayga meesha ku jira inaad soo follow gareyso information badan baa ku jira insha Allah taala xog badan waa ku soo gudbinaa marka halka ay igala socda halkana ololaha doorashooyinka markay bilowdaan anigu wixii dibaanaan sugayaa oo gaadaya maalintaas baan rabaa inaan markta inta ka ololayo inta igala waxa way doorashadu markay bilaabato oo ugu yaraan inta ugu horeysa ay soo baxdo وان كهلينا وان ربنا مركو وحان لي سودا وادا ادي اد بان ugu mahadcelinaya gabadha iyo wiilkaas barnaamijka sida quruxda badan uga qayb qaatay ilaahayna maaragtay dalkeena nabad ha nooga dhigo cadawgana allah nooga cishado intaas ku simanyahay wuxuu ku simanyahay in allah xisaabtanto
wuxuu ku sameeyay inuu kusoo gali waayo bikos dalka adaale bal waa kane hadda cadowgii kale waa saaray car aynu saaray cadowga innaga dhexdeenna ku jira kuweenna innaga siyaasiyiinteenna ina dhibaysa ma saari karo bikos meesha u dhashay bikos ma cayrin kartid laakiin maxaad kaga rayn kartaa meeshii aynu u socona markaynu gaarro buu isagu isaga tagaya laakiin cadowga kale waxa weye waa la xisaabtame haddaa qalad ku aragto waa iska cayrine hadduu faragelin kugu hayo waad iska joojine wuu ka cabsanaa marka laakiin waxa aadan jaha u helayn oo aadan intana kuu taagan horena kaaga soo dhacay gadaalna kuugu noqonayn waa mid adiga kula mida waa mid meesha kula sheeganaya waa mid kaa tirsan kaas waxaynu uga guulaysan karaa doorashada oo dhacda oo meel un u dhaqaaqda ama dhankay rabaan ha u dhacdo ama dhan kaleba ha u dhacde meeshii ilaahay inoo qadarayba aadaysaa waxaan waa qadar laakiin walaalayaalow ishaysagaan iyo waxaan waxaa keenaya waa doorasho la-aanteed doorashada naga qabta doorashada naga qabta weliba labada gobol ee aanu ku faano ee hawada iyo niyada iyo moralka noo dhisa ee ah galmudug iyo shabelle iyo maxay ahayd baydhabo doorashada hala qabto kuwan kale labadan kale iyaga iyo cadowgooda iyagaa niyad jabaya haddaba wax badan baan ogahay iyagaa soo noqonaya iyagaa keenaya xildhibaanaduna markaas nin walbiba kiisa isagaa la soo ordaaya laakiin waxaa keliya lagu gudbi karaa waxay tahay iyadoo wax la dhaqaajiyo ra-iisul wasaare wax naga dhaqaaji ilaahay ka baqo wax naga dhaqaaji waad samayn kartaa adigay kugu xiran midda kale guddigan doorashooyinka loo xilsaaray war idinka nafkiinu naga daaya laalaabka because waa ogahayo kuwa lugta u laabantahay sidii hadda ay gabadhu sheegtay kuwa lugta u laabantahay bal lugta fidiya haddee inay laabantahay jimicsiga tago tarabi aadoo bal fidiya lugta annaguna waa inii ducaynaynaa inay inii toostee ilaahay ka baqaa in leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.